waxaan doonaynaa halkan maanta inaan waxoogaa laba kelmadood ka yiraahdo niman aan isku deegaannahay oo shalay jamiiriyaha ka hadlayay oo eedeymo noo soo jeediyey oo aan weliba u malaynayay in eedeymaha in macnaha inay hadlaan lagu qasbay waayo maalintay arrintaas dhacday waxaa ka soo wareegay saddex xisho inay hadalkan yiraahdaan. Hadallada waxaa ka mid ahaa inay nagu eedeeyeen inaanu ciidankan buurta samaysanay oona annagu xukunno, taasna waxba kama jiraan oo ciidan u samaysanay ma jirto. Haddii qofkii meel joogaaba ciidan u samaysan karayo dunida waxba kamay hadheen, ciidan maanaan samaysan. Nimanka anagu meesha waxaa iska jiraan waa deegaankayagii, socdaal baan ku tagnay, waxyaabaan ka jirjirana dareenka waanu qabnay inaanu deegaankayga qabanno si ay waxu jiraan soo ogaano soo xogaalsano ayaanu hayn. Nimanka waxaan isugu nimay magaalada la yidhaahdo Gooda, waxay noo sheegeen inay ergo yihiin, waa saxantii maalkuna ergadiina wata markaa wixii ka soo baxaa iyo markii Hargeysa aan isugu nimaadno hayno ahaato. Nimankaasi waxay yidhaahdeen dadkii magaalada ayay shiriyeen, dadna waxa ay halkaa ku tilmaameen inay dhirbaaxa meesha kaga soo saari doonaan. Sad ognahayna dadkan dee meesha jooga waxba uma kala qarsoona, wadada heliso ah. Warkii wuu gaadhay nimankii annagoo tuulihii joognaa ayaa nimankii jabhadaa soo weerareen, dadna waxay ka qafaasheen meeshii bay ka kaxaysteen. Annagana dagaalku meesha wuu nagu qabsa, annagoo odayaal deegaanka la hadlayna oo xaaladahan jira laftooda kala hadlayna. Markii arrintii nagu qabsatay meeshii dhacday, waxaa dhacday in aanu nimankii ka tegi kari weynay inaanu nimankii ka soo deyno. Markay caynkaa tahay niman xigaala oo u siman oo weliba marka la eego imika Shabac Koosaaro kale marka la eego naadirkii Deyna Cali Haybo oo naadirkiiba ku jiro isagaaba iga xiga macnaa iga naadir dhow marka loo eego dadka meesha ku jira, hal shay baa nimankaa kula duwanayn. Halkaa shay wuxuu ahaa nimankaasi waxay u arkayeen nimankaa niman systemkii ay diideen ay ka caroodeen ka tirsan bay u arkayeen. Annaguna waxaan ahay niman aan systemkii ka tirsanay, sida aawadeed waxaan ku kala duwanaanay qafaalashada iyo qabashada ayaan ku kala duwanaan. Taas waxay keentay inaan erge ka galno. Nimankii ergada way naga diideen, toddoba cishaan hayna nabi yidhaahdeen. Waxaan ku dhahay toddoba cishaan haynaysaan aqbali mayne nawada xidha, annagu baasuuladana maanaan sidan wax huba maanaan sidan iyagu hubaysteen maalmaneen maanaan ogeyn hubkooda baasuuladaduna maanaan ogeyn. Waxaan ku dhahay markaan nawada xidha baasuulado goolaan baasuulo qaatay 2003 bay gudbisay xasanna weligiiba dee baasuulad ma qaadan ba faariifa mu qaadan anigana 2003 bay gudbisay maalmaha baasuulo dhinacayga geliyo markaa baasuuladana maanaan sidan. Nimankii adigu markii aan wada hadalay waxaanu nimankaa ku kala duwanaanuun, nimankaasi niman system ku jiray oo sida uu Shabacba sheegay ay u arkayaan inay xukuumadda soo dirsay bay ahaayeen, annaguna niman iskood u socda ayaanu ahayn. Sidaa awgeed bay ergada iyo hadalka iyo ka dhowaanshiyaha aan naga aqbaleen. Markii ergada naga diideen waxaan ku nidhaa bixi mayno, annaguna waan la xidhnaanna waan la gelina waan la joognaa ilaa intaasii deynaysaan. Calay xaal markii dambe noo yeedhaan way naga aqbaleen, nimankii sidii baan ku sii deynay. Wixii ay haysteen xasa alaab haysteenna way qaateen, baasolada laftooda way soo hadal qaadeen, waxaan kuwa baasolada soo siiya ma siinayna bay nagu yidhaahdeen. Anagu markii xaaladda halkaa marayso adeeg fara badan iyo dhibaato badan baa nagala kulmay, anaga laftigayga qori baana lagu qabtay, xabadaana lagu riday, waxaasoo dhamna wuxuun bay ahaydun ergadooda iyo inaan nimankaas soo badbaadino. Tii markaa waxay noo dhashay inay soo jeediyeen yidhaahdaan iyagaa ciidanka xukuma iyagaa maamula. Waxaan leeyahay dadkan u sheegina eedeymaha nimankaasi inoo soo jeediyeen waxba kama jiraan. Haddii qofkii meel joogaaba ciidan samaysan karayana dadkoo dhan ciidan buu wada samaysan lahaa. Meesha waa deegaankayagii, waa kunsugigan ka soo jeednay, waa kiina laga soo doortay. Xaalad baa ka jirta inaanu ka war helo tagno, xaq baanu leenahay soona eegna waxa ka jira, inaanu nabadda ka shaqaynana xaq baanu leenahay, nabad baanu ka shaqaynana. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Warbaahinta qaranka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, xildhibaan Hugurna waan u mahadnaqayaa. Sidaa xildhibaanku sheegay, wiigii hore maalintii Arbacada waxaanu gaadhnaanu tagnay magaalada maaragtay Goda weyn iyo deegaanka xaaladda ka jirta ee ummaduba ka dhareegsantay awgeed ayaanu u tagnay, iyo shirar duco oo lagaga hadlayay arrimo ku saabsan mag iyo arrimaha iyaguna ka socdaan iyaguna u tagnay. Deegaankuna waa deegaankiina laga soo doortay, mar walba dee waanu tagnaa, wax nagu cusub maaha inaanu tagno. Markay xaaladdani ku soo kordhayna waxaanu ku tagnay tal aanu ku tagnay oo xildhibaanada isxilqaamay ee aad shalay magacyadooda arkayseen baanu shir ay nagu direen inaanu deegaanka ka soo warbixinno iyo arrimaha iyaguna ay maaragtay qaybta maaragtay nabadgelyada isxilqaamayaan anaguna warbixin iyo inaanu deegaankii soo marno aanu soo eegno ayaanu ugu tagnay taladaasaanu ku tagnay. Markii aanu deegaanka tagnay niman shalayto deena eedeynayay ayaanu deegaanka ugu tagnay. Nimankaasi niman saraakiile bay ahaayeen,
لما سركال وعيلة قرن كهبا كتشري سديد نبي كم ي هاين نمن أن وذكرنا إنه احترام وين أيقنا أنو هاي إنه أنا قنا إنه هاي نبى ي هاين ولي بنا أنا كخاصة نكال جوراها علي هاي بعجة وان والد يأه وآد يأد عن هنتي واحترامه والد نمدى وي هاي أوجد وحا كانتي سببه أنو قطبتك نيكم إذا هيد لما قاس واحد نور شجعني إرجيهين أيجو واحد شجعن إني أيجو إيش صادرين وإيش حلقامين لكن أنا قاس ست توصة وانقر سودي لهين واحد نور شجعن واحد نيرهين أنا قاس حكومة دعنا صادر تي وحنو ديدنا إن أنا لك ولا نور وسير كريمها جودها وحنو ديدنا إن أنا طريعة بوليس كلك ولا نور وحنو لك ولا نور خاص حرف ريسني مدحوينها أنا صادري مدحوينها نقولي aanu ku niri waanu xilqaanay nimankaas aan u tageynaa waxaanu ka codsanaynaa in madayada la khaldey waa hadalkoodi waanu soo dhaadhicinaynaa markaanu keenno madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inaan nimanka aan la xirin waxba loo waxba la yeerin nimankaas waxay noo sheegeen madaxweynuhu saddex walbiliye xilafur buu noo maray ma aragtay in uu aanu nimanka taabanahayn nimankii sidaana lahaa iyo haddana waxay nalahaayeen waxa waxa la yiri ha u tagina sida markii nagu yiraahay waxaan ku noqon sax hadaa u tagtaan shariya khayr wixii aad ka soo kulantaan xilibanadaana soo diray ee Hargeysa jooga ee deegaamada hawsha lagu leeyahay ayaga maartay jabadaas ay dadka jooga kamid yihiin noogu kaalay aynu tashano arintaasi si toos aanu labada kelmadaha isku niri de nimanka sheekh baa la joogayo الشيخ محمد عبد الله مره الشيخ محمد عبد الله علمي او رقيم الكيلية شكاها مقالة بربرم بيش لها دو العريش وعدو الباي قران يسو شيخ خاسي وونا لي تشوغي كلمة ده هم مركا ونوسلي انها يونا دعف ديي اساقا دعا دعا نوقف رأي اساقا كامر خاتها دو اضياش ملاوي ويير اربشنايونو كل بعنام بدن بقصور ده عادي إن شاء الله هذلا أنا شيخانو أصدقانو وكيلنا إنا وحي أنو سنري إنو أصدقو مرخاتي كها سيدا مركي تهاي ده أنو نمن أضيالان هاي سيدا أن شيخي با أضياش أنو احترامي ني وأنو كتب بتقني مركا أنو كتب بتقني نمن كي شبه ده مركا أنو تقني سيدا حلبان كشيخي أنو ده نمن حلان ما أنو هين هسي يشوف حنو لحدي لحرايا يجينا للدين هي أننا تهانا لو قدروا نمن كاس ميل ونعكسن هون تي سنتقد ونعكسن بفديين وانو بوق الله شيخ خاصة سلامة نقول تشيء سو ونعكسن أو في عم بهم تي وفديين مركانو قطعنا لسه الدين هي ماشي ليه يهين وح بلا آدم كلو سمعيان لو سمعين ده أنا وقرن مني هوا شاب بلا يك هالشيء كده أنت أسواس كأوريه هذا بقى نمن كا ماشي تشوجا ما أردت شبهته هاي است نماني وده قرنين بهاين وده صاحب بهاين أنا قلوا إن قرنين توعي هاد نمان كي أي وده هذلين أي إسكو قرن نقصدين تيني نمان كاشيعة أنا إني أنا جا نقصوا بقان مه هاينة تيني نمان كاشيعة بين رنتي مركي وده هذلين نمان ك مت كم إذا تيم كاسي ده هي هذا الكدوري رنتي أو نمان ككلاء أفلج هذا وجيي اللي بدأ سركال هو كحمة نينكا oo ninka tiimka kamidina wuxuu gaar arbusha ka yar muuqday marka anagu wax kale ma aanu si qodqodayn arintan meesha u tagnay nabadgelyadooda ay ahayd way sheegeen in markaanu soo baxnaanu baabuurta fuulnay inay leeyeen waxa naga maqan baaskoolado warka waxaan ku haynaa baaskoolada qaar kamidi in ay halkii markii hore magaaladii laga soo qabanayay inay kaga dhaceen bo saldhigii ciidanka halkaa joogay ay hayaanba way ogyiin ayaguna saldhiga hayaan kuwii kalena dee nimanku inay ayagay dee wada hadlaye anagu door kumaanu lahayn waxay hubsitaan waxaan sii isweydiinayaa taliyihii shalay hadlayay shabac koosaar dee wuxuu ahaa taliya ciidanka qaranka dee weeraro badan iyo dagaalo badan oo bariga ugu gali jiray dee markay wax dhacaan hubo badan baa la kala qabsan jiray maanu lahayn dee xabadii roobaaskoolada iyo ninkaa ciidankii uu oran toonaa talo maxaa layga qaada tawaan horto waa la yaa waan ugu ciidanka ma yihiin laakiin de ninkaasi ciidanka waa arin deys weydiin labay tahay markay sidaa tahay nimankaasi runtii deegaanku aad buu soo dhaweeyay
markaan goda ugu tagnay si wanaagsan baa loo soo riyeeyay haddana nimankii soo riyeeyay ee wanaajiyay ee ayagu noo sheegeen in deegaankani aanay waxba kala socon arinta meesha ka socota ee hal qof aanu uga tagin bay noo sheegeen hal qof ayaga afkooda nooga sheegay sheekha kutaabka noo akhriyay quraanka noo akhriyayna markhaatu ka aha sheekhaasaanu anagu markhaati ka shanayna marka ayagii inay eedeeyaan ee yiraahaan sisi bay ahaayeen odayaal joogan ay eedeeyaan runtii waxaan u aragnaa ceeb baan u aragnaa aad iyo aad baan ugu xumannahay waxaan isweydiinaynaa markaa haddii jabhada dilaacday oo ay halkaa joogtay haddii waddanka oo dhan khaldan yahay oo wax ka sii yihiin madaxweynihii ergadu dirayaa hortama ciidan buu ciidan u dirayaa baa su'aala ciidan niman saraakiila iyo niman kaleoo la socdo iyagu kolley dee shaqooyinkay doonaan baa hayaane la socday anigu labadaa sarkaal unbaanu garanay wax tayta lehe nimanka kale wixii doonaan baa shaqaday doonaan baa hayaane laakiin waxaan isweydiinaynaa madaxweynihii halkuu haddii inamadaas wax tirsadeen haddii halkaasu hawlu ka jirto dadkii ergada dadkii loo dirayay dee waa la yaqaanaa waana la garanayaa runtii aad baan ugu xumahay in ay yidhaaheen madaxweynihii baa noo soo diray jabhadaasoo jabhada la soo hadlo oo soo dhaadhiciya waxaan isweydiinay haddii wax intanba wax lagu soo dhaadhicinaayo dee nimanka sideedaa waxaan odhan lahaa meesha lagu yidhaaho dee goojacadde iyo laascaanoodna ha loo diro howlahan dhan ee inagaga maqanba ayagaaba soo dhammaynaaye marka runtii waxaanu leenahay oo aan leeyahay gebi bay ku jirtay tacabba ay dheh maantaba hadduu timiri caayaayo tacabba ay dheh hadduu maantaba timiri caayaayo ninkii shalayto aanu dari leeyahay annagu annagoo odayaala oo deegaanka oo ka daba tegay oo isku dayay inaan odayaasha aanan halkaa kaga tegin oo haddaanu ka iman lahayn naloo arki lahaa ceeb oo loodhana xildhibaanaha tiine maxaad hayladaba xidhabee arrintaas oo runtii dad badan qaarna nagu maageen inaanu raggaa ka daba tagno rag fara badan ama dad fara badan oo bulshada qaybaheeda kala duwanaa nagu ammaaneen inaanu nimankaa u tagno maanta halkii ay nimankaa wax ka sheegi lahaayeen inay annagii nagu soo kala celiyaan annagu waxaan u arkaynay niman arbushan oo maaragtay lasoo khasbay oo waxoogaa canaan badi ka dhacday waayo markaanu soo wada baxnay ee aanu wada soconnay ilaa iyo meesha lagu yidhaaho weeraarta dee waanu wada soconnay rag wada socdaanu ahayn dee hadday wax qabaan waxbayna odhan lahayn odhan lahay war dee arrintaasaanu qabnaa hadday dareen qabaan way noo iman lahaayeen waxbayna weydiin lahaayeen markaanu meesha jognay nimankii aanu u ahayn maca maaragtay sidaa weyn weyn noogu ducaynayay maaragtay maxaa lagu yidhaahaa dee aanu wada joognay maanta inay halkaa ka soo hadlaan waxaan isleeyahay niman dubbe lagu soo dhuftay ahaayeen waxaan u sheegi lahaa maanta nimanka ciidamada ah ee taliyaasha ah ee marna odhanaya annaga halkan dagaal ka ridayna hadda waa nin ciidanoo qaranka ka mid ah marna odhanaya waxbaanu iska soo celinna annagaa iska celinna ilmaadi radayo war waxaanu leenahay ceeb baydu ku ahay taasi idinkubaad sharaf riday nimankii halkaan ugu tagnay iyo bulshadii aan ugu tagnay intaba codsiga naga aqbashayna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa annagu haddaanu xildhibaananahay deegaankiina laga soo doortay weeye deegaanka waa tegaynaa iminkaba waanu la hadalnaa oo taliyaha halkaa jooga ina xamatiir nabadgelyadaanu kala shaqaynaa wixii rabashay halkaa ka jira hadday bulshada wax ku tiraaho waanu kala shaqaynaa hadday kuwaa laftigoodu ay maaratay wax la soo doontaan waanu la hadlaynaa waanu odhanaynaa oo waanu dhex gelaynaa oo taliyaha qaybta berbera anigoo xasani waan la hadlay ciidan xagga buurta ka imanayay waxaan kala hadlay in sidii nabadgelyo ugu fiican ay u keeni karayaan inay u keenaan mid walba waanu la hadlaynaa deegaankaanu nahay shar iyo khayr wixii ka jira dee ilaahay baanna baday waayo deegaankaanu ka soo jeednaa deegaankaana soo doortay marka niman dee daawadayaal ka noqon maynee ciidankaa nabadgelyadee qaranka halkaa joogin waanu la shaqaynaa mid berbere ka yimi iyo mid hargeysa ka yimi mid walba waanu la shaqaynaynaa kuwa halkaa joogin waanu caqli celinaynaa bulshada halkaa joogtana mar walba maaragtay dareenkooda iyo in aanay maaragtay khaaf badan iyo werwer badan ku dhicinna waanu kala shaqaynaynaa arrintayadoo aanu u tagnay iminkana u joognaa berri u tegaynaa saa daba u tegaynaa la soconaynaa taa weeye aad iyo aad ba u mahadsantahay.